بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك استوى جوكتو وات مقال كان كتاوانيسو مقعي ومحمد عبد الله آدن مركلة يوحد كسولواتا برامج دي أدهال كان وقبرتين سيتي بلاس صومالي انت بدان عن ابن كل سعوتين جرني وحيابها كو عصب مدن كان كندا مركلة ايانا ودي اسكو صور نقومني وحان فيليا اناد عاف ماد قبتو ملك استوى وات مقال كان كتاوانيسو مركو ورس وحان كفر حسان هاي انا لكل مي اما باعان اركي qaar ka mid ah dad markii aan barnaamijkan bilaabeynay ku sugnaa meelo kala duwan oo caalamka ah oo xilligaas sugayay sida ay ku iimaan lahaayeen waddanka Canada oo barnaamijyo ay u socdeen laakiin hadda iyagu jooga waddankan isla markaana inoo sheegay in barnaamijkeenani uu wax badan ka caawiyay aad ayaan taas ugu faraxsanahay waxaan jecelnahay inaan halkii idin kaga sii wadno barnaamijkii xiisaha badnaa ee CT Plus Soomaali maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha ku saabsan dhinaca shaqada ee dalka Canada iyo sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijka oo aan talo ugu soo jeedin doono dadka ku cusub waddankan iyo dadka kale ee laga yaabo in mustaqbalka ay yimaadaan waxyaabaha ay ka bilaabi karaan si aan u fahamsiiyo waxa ka socda waddankan Canada si marka ay yimaadaan ay uga fakaraan mustaqbalkooda iyo wixii ay ka shaqeyn lahaayeen markii dalkan ay yimaadaan sida laga yaabo dad badan oo halkan jooga waddanka Canada ay og yihiin iyo dad kale inaad maqasheen marka qofku uu waddanka Canada yimaado nooc uraba ku yimaado ama qaxootaha ku yimaado ama qaab kale oo sponsor ha ku yimaade waxa dhacda in uu kala doorto inuu shaqeeyo ama inuu iskuul aado inta badan dadkeena Soomaalida ah waxay u badan yihiin inay iyagu marka shaqo aadaan taas oo runtii ah wax fiican oo marka caawinaysa iyaga iyo ehelladooda taa waxa keenta inta badan marka qofku halkan yimaado wuxuu arkaa inaysan jirin fursad muuqata oo waqti kooban uu ku noqon karo qof oo professional ah oo shaqo fiican waddanka ka hela tusaale ahaan hadii qof markii waddankiisa uu joogay ahaa mechanic oo kale ama dhaqtar ahaa oo kale marka waddamadan uu yimaado oo laga yaabo in shahaadooyinka uu watana waddamadan aan laga aqoonsanayn ayaa waxa dhacda in qofku uu ka niyad jabo in shaqooyinkii hore ee muddo uu ka shaqeynayay uu markaa halkoodii ka sii wato sababtoo ah marka ugu horeysa uu la kulmo qolada soo dhaweynaysa ee joogta qaybta socdaalka ama xafiisyada ee magaalooyinka ku yaala ee la shaqeeya qaybta socdaalka ee dadka soo dhaweeya ayaa waxa laga yaabaa in marka su'aalo uu weydiiyo ay u sheegaan in hadii uu rabo in shaqadiisii uu waddankiisa ku haystay uu halkan ka wado ay ku qaadan karto 8 sano ilaa 10 sano marka qofku inta uu maqlana dabcan waa niyad jabaya waxaana durba uu go'aansanaya inuu iska iloobo wuxuu waddankiisa ku ahaa oo halkan uu ka bilaabo shaqo cusub oo aan u baahneyn wax iskuul ah taas waxay keentaa in dad badan oo professionals ah ay markaa ka shaqeeyaan shaqooyin aan shaqooyinkoodii ahayn muddo badan ay ku jiraan kadibna iska iloobaan wixii ay hore u ahaayeen hadaba sida laga yaabo inaad maalmahan warbaahinta ka arkayseen waxa waddankan ka taagan shaqaale yari ayaa ka taagan oo waxa la leeyahay dad iyagu marka shaqeeya marka aan leeyahay shaqeeyana shaqo kasta ma ahan waa shaqooyinka qaar waxaan rabaa inaan soo qaato mid ka mid ah shaqooyinka hadda aadka looga baahan yahay waddankan Canada oo ah qaybta caafimaadka xilligii lagu jiray koronaha ayaa waxa waddankan ka dhacay in dadka ka shaqeynaya caafimaadku ay iyagu marka noqdeen kuwo waqti badan shaqeeya marka taa waxay keentay in qaarkood shaqadii ay ka tagaan kadib markii ay waayeen wax waqti ah oo ay kula qaataan eheladoodii iyo saaxiibadoodii ay kula qaataan taas waxay keentay in ay shaqada iska joojiyaan oo ay kaba tagaan halka qaarkii kale ee adkaystayna markii koronaha uu dhamaaday iyagu haddana dib loo bilaabay howlihii qalinadii caadiga ahaa iyo waxyaabihii kale ee muddadii koronaha la hakiyay ayaa waxay go'aansadeen in iyaguna sidoo kale ay shaqada isaga tagaan gaar ahaan dadka shaqada ka tegaya qaybta caafimaadka ayaa ah dadka khabiirada ahaa ama marka muddada badan ka shaqeynayay ee la rabay in dadka cusub ay tababaraan qaarkood waxay go'aansadeen in waqti aan la gaarin ka hor ay qaataan howlgabnimo halka qaar kalena ay go'aansadeen in waxyaabo kale ay ka shaqeeyaan taa waxay keentay in qaybta caafimaadka ee waddankan Canada ay isku fulfulaan barnaamijyadii iyo howlgalladii la rabay waxayna arrintan noqotay arrin si guud u saameysa waddanka oo dhan haddaba su'aashu waxay tahay maxaan kugu sheegayaa arrintan sideese haddii aad tahay qof Soomaali ah aad uga faa'iideysan kartaa inaad ka mid noqoto mustaqbalka dadka fursad u hela inay halkan ka shaqeeyaan
qaab caafimaad. Waxaan ogahay in dad badan oo barnaamijkan daawanaya ay joogaan wadamo badan oo dariska lah wadanka Soomaaliya sida Ethiopia iyo Kenya. Waxaa laga yaabaa inaad baranayso ama aad baratay caafimaadka. Haddaba haddii ay tahay inaad markaa shaqo hesho, xilligii hore way adkayd sababtoo ah qaybta caafimaadka ama waxaha caafimaadka ama qofku inuu ku shaqeeyo qaab caafimaad wadankan Canada ma aha wax fudud. Oo xitaa dadka kale ee ka yimaada wadamada kale ee caalamka waqti badan ayay ku qaadataa in ay noqdaan kalkaaliye ama inay dhakhtarka noqdaan wadankan. Sababtana waxay tahay luqadda, oo qofna laguma aamini karo inuu sameeyo operation, inuu sameeyo ama qalliin uu sameeyo haddiiba uusan fahmaynin waxa bukaanku uu sheegayo ama waxa dhakhaatiirta kale ee la shaqeynaya ay ka hadlayaan. Taas waxay keentaa xitaa dadka wadamada kale ka yimaada ee hore u ahaa sida dadka ilkaha ku takhasusay oo kale ama dhagaha oo kale ama uurku jirta oo kale, marka wadamadan ay yimaadaan waxaa lagu qasbaa inay qaataan koorsooyin degdeg ah oo luqadda ka dhisaya si luqadda dhinaceeda looga diyaariyo. Haddaba markii hore, koronaha ka hor iyo xilliyadii hore 10 sano ka hor, marka qof qaxooti ah oo wadankan yimaado, xitaa haddii uu caafimaad hore uga soo shaqeeyey oo ama uu soo bartay, waxaa ku adkaan jirtay inuu durba shaqo ku helo ama xitaa loo macnaha ansixiyo ama loo fiiriyo oo dib markaa loogu habeeyo shahaadooyinkii uu watay. Waxaa taas ay keeni jirtay in qofku waxyaabo kale uu barto, sida inuu ka shaqeeyo uu noqdo qof marka alxanka ka shaqeeyo oo kale, ama qof oo ka shaqeeya waxaan pipeline-ka loo yaqaano, iyo meelahaas ayuu qofku aadi jiray xitaa haddii uu markii hore mustaqbalka uu rabay inuu noqdo kalkaaliye buuxda. Hadda taa way isbedeshay. Hadda waxaa furan chance ah qofka qaxootiga ah marka wadankan uu yimaado sida muuqata. Waxaa muhiim ah in uusan qarin wixii uu hore u soo bartay, iyadoo ognahay dadka qaxootiga ku imaanaya Soomaalida ah inta badan inay gabi ahaanba qariyaan waxyaabihii ay soo barteen, xitaa hadday shahaadooyin wataan ay qariyaan. Laakiin tani waxay ku siinaysaa fursad ah haddii wax un aad ka taqaano ama wax un aad ka soo baratay qaybta caafimaadka, waxay noqotaba ha ahaato, haddaad tahay kalkaaliye, haddaad tahay dhakhtar, noocee rabtaa noqoto, in marka aad hore ka timaado durbadiiba aad sheegato wixii aad ahayd. Taas waxay keenaysaa in waqti ka yar waqtiga dadkii hore ku qaadan jirtay ay kugu qaadato si aad u noqoto qof loo diyaariyo inuu noqdo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha mustaqbalka ee wadankan Canada. Marka waxaan jeclahay inaan taa kula socotiyo ood ogaatid in fursadaasi ay furan tahay. Intaa taa markan ku dhaafo, waxaan rabaa inaan idinkaga tago qodob kale oo muhiim ah oo dadka wadankan ku cusub marka ay yimaadaan ka hoos baxda. Ma aqaano ma waxay waayeen dad u sheega, ma aqaano ma waxaysan fahmin marka loo sheegayo, laakiin qofka ku yimaada qaxooti oo dowladdu ay keento wadankan wuxuu leeyahay 1 sano oo uu haysto, oo ah 1 sano dowladduna inay caawiso. 1 sanana waxaa la yiraahdaa 1-year window ayaa ku dhex jira. 1-year window waxaa laga wadaa 1 sano darashad ayaa u furan qofka. Darashadaas u furan macnaheedu waxay tahay in 1 sano hadduu dad keenayo, hadduu xaas keensanayo, hadduu ilma keensanayo, in 1 sano uu ku gabagabeeyo oo uu ku dalbo. Dadka inta badan markay cusub yihiin waxaa ku dhacda markay wadanka yimaadaan, xitaa hadday ogyihiin way iloobaan marka waxaa ka dhamaada waqtigii. Midda kale, qolooyinka aad marka xafiisyada jooga ee idin keenay ama marka dowladdu idinku soo hagaajisay, iyagu waa dad howlo badan leh, shaqooyin badan bay leeyihiin. Sida ogtahay, wadamo kasta dadka ka imaanaya ayay qaabilaan. Marka ha u malaynin inay mar walba ku xasuusan yihiin. Waa inaad adigu ogaataa inaad haysato 1 sano. Ogowna dalkan Canada sida Afrika ama kale wadamada kale ma ahan, 1 sano waxay u egtahay sidii 2 bilood ama 3 bilood oo kale. Adigoona ogeyn ayaad arkaysaa 1 sano oo durba dhammaaday. Marka qorshe samayso, haddaad soo socoto, hadda maskaxda ku hayso warqad iyo qalin qaado, meel ku qoro dadka aad rabto inaad keento, waxa aad rabto in lagu qabto 1 sano ee ugu horeeya ee wadanka aad joogto, ee dowladdu marka ay gacanta kugu haysana waxaad ku talagashaa in 1 sano hadduu kaa xirmo oo darashadaas oo lagu furay ay kaa xiranto, fursadaas waa isdhaafisay. Dad waa lagu keeni karaa, laakiin waxaa la mid noqonaysaa sida dadka kale oo caadiga ah, waxaa laga yaabaa 2 sano inay kugu qaadato. 1 sano ha iloobin, waa fursad dad badan ka hoos baxday iyo sanadiga ka hoos bixin. Haddaadan meel kale ka arkin oodan meel kalena ku ogeyn, hadda ogow
haddaad baqaxooti ku imaanayso oo qof aad tahay dawladdu ay keenayso waddanka, halkaasna ka faa'iidayso oo yeesan ka hoos bixin. Meel ku qoro maalinka waddanka aad timaado, u sheeg marka lagu wareysanayo inaad rabto, cidda aad rabto inaad keento, sida aad rabto inaad wax u samayso, dadka ku wareysanaya ee ku caawinaya u sheeg. Deetana meel ku qoro oo waxaad samaysataa kalandar samayso, meel ku qoro maanta maxaa qabatay. Ogow sanadku wuxuu la mid yahay sidii 4 bilood oo kale, islamarkii ayuu dhammaanayaa adan ogeyn. Marka ka faa'iidayso, taas ayaan ku leeyahay. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan ka bixin qaybta kale ee socdaalka waxyaabaha ka cusub waxaa ka mid ah, ee dhowaan wasiirka socdaalka wuxuu sheegay in systemkii dowladda Kanada ay intaasoo sano ay isticmaalaysay, intaasoo qarni ay isticmaalaysay, ay wax ka bedelayaan oo ay u bedelayaan qaab digital ah loo bedelayo. Marka taas marka waxay dowladdu ka rabtaa inuu caawiyo faylasha iyo codsiyada tirada badan ee dadku ay soo dirsanayeen muddadii koronaha lagu jiray iyo wixii ka horreeyaba ee aan waxba laga qabanin, in marka la kala fududeeyo sanadaha soo socda la kala fududeeyo. Dabayaaqada bishan aan ku jirno ayaa systemkaasi uu si buuxda u dhaqangalayaa oo dowladdu markaasi ay soo bandhigaysaa. Marka taas ay dhacdana waad ogtahay, mar walba waxa digitalka way ka fudud yihiin marka loo eego waxyaabaha analog loo yaqaano ama sidii hore ee manualka ahaa, inta warqad wax lagu qorqoro la diri jiray. Marka waxaan filayaa taasna haddii aad muddo badan sugeysay in aad ka mid noqon doonto dadka ugu horreeya ee systemkaasi ka faa'iideysta.